بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وحيرتها الشلعي بانو حضي سيدي محاق براه لار تذكي هوري اي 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 مانتا كلمة محادة قمارو كعي اناكا وكيرا دوني اخرين في كوبات كالاباد كسلحاد يا كافراد وحان اي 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 ergeden iyo bulshooyinka kulmiye oo muddo 17 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intay la badani oo intaaba nagu dulqaatay nagura aaminay xeelka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ergeda iyo taageerada kulmiye oo dhan haddii waad mahadsantihiin waana karaamayseen xil culus baa noo dhiibteen waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan adduun qabsoonno saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa qodobka labaad kulmiga waa xisbi ballaaran waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu qorfeynayo la iskaga hor imanayo ra'yi kala duwan la midaynayo waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiyo badankiisu halkuu maray haddii kale kulmiyo dhaba ma aha hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dugo kulmiyo dhaba ma aha annaga haddii uu wax naga tirsadana wuu fulayay goryihii dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inaynu waarino oo nu iswadanno ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeer nu ahaata xisbiga in laysku wado uu sida ahaadu qaranka ku hogaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliibada ku yidhi ina hogaami xisbiyadii kale oo jooga iyagoo qarankana u turaaya inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado waa ku dardaarday waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka afar iyo tobnaad ee xeerka afar iyo tobnaad iyo xeerka xisbigu dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay waxaa hubaalaa haddii aan la yidhaahdo doorasho dambe anoo odayka haddii ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oo tarta ku jirin inaan xisba ka mid noqon doono taasina waa caddahay xisba guul baan u rajaynayaa iswadasha aan u rajaynayaa qaranku kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysaana waxay noogu baahan lahay inaan iswadanno isu waarino kala garowsanno duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan duulduul iyo fudayd iyo cadho degdega waynu ka weynaanay intaasaynu soo marnay xisbi waa waaye arag taasina waan ku dardaarmayaa aad iyo aad waa mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu